And السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مرة بعد ولا لذا ملك استوات شوكتان هذا دون كك شوكتان ذلك بديهسا دبدا سود هذا إن شاء الله مرلو بلا بتونا سود هذا أصحاب تكلا كرها جاي نسوينا إن شاء الله ينير حاجة isla jaanqaadi doona mar qura insha Allah waxaan rajaynayaa inaa codkaas si fiican aad ii maqlaysaan بلابينا بارك الله فيكم وي هي بلابن ان شاء الله باذن الله الكريم الكره حنكون بلابن بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاه والسلام على اشرف الانبياء والمرسلين دمانتين السلام عليكم ورحمه الله وبركاته سلامتا اسلامك nabadgelyada iyo naxariista xambaarsan ayaan waxaan idin ku salaamayaa waxaan la hadlayaa Cabdimalik Muuse Cabdoon waxaan idin si toos ah adiga daawanaysaan marka muuqaal kala duubayay Facebook-ga ka boga iyo ka kaleba aanan idin ka mahadcelinayaa inta timi halkan waxaan ku wadaagayno waqtigan aan idin la hadlayo waxaan ugu horeyn aan ka raali gelinayaa soo raagitaanka aan soo raagay aan ka soo raagay waqtigii aan ballanay sababtoo ah saaka safar ayaan uga baxnay magaalada Buron isugunay maanta marka hawlo shaqo ayaan u baxnay goor dhoweyd ayaan soo istaagnay marka waqtigii magaalada ayaan ka baxsanaa saas awgeed waad ku raali ahaanaysaan intaanan bilaabin oo kale waxaan sheegayaa insha Allah in waqtiyo dambe caawa ay ka mid tahay sidan rajaynayo in tobanka habeennimo xilliga magaalada Buro Sabti habeenka xad soo galayso mar labaad aan noqon doono toos aan noqon doono insha Allah iyo waqtiyo kale aan idin sheegi doono ogeysiis shalay ayaan bixiyey runtii waxaan ugu talagalay muuqaalkan inaan ahay la wadaago dadkii garabkayga ahaa dadkii garab istaagay dadkii muxuu ahay wanaagayga jeclaa inaan muxuu ahay la wadaago waqtiyadooda oo aanay u arag inaan muxuu ahay aan iska ilowsanahay ama aanay qiime ugu fadhiyan saanay u arag yacni runtii dadkaasi yaani qiimo weyn ayay agtayda ma ka yihiin markasta ay joogaan inaad ogtihiin iyo inaan ogahay aniguba waxa weeyaan yaani qiimo weyn ayay maahay runtii ayaad igu fadhidaan aad baan maahay runtii yaani horta markoo dhaydi ka maad celinaya
in badan ma ogi runtii dad badan ma haya qof kastaaba si ma haya isagu awoodi karayo ayuu ku muujiyay garab istaaga in yaro kooban baan runtii ma haya dee aan akhristay ama aan arkay ama aan daawaday ama la iga waramay laakiin runtii ma soo tiri koobi karo dad aad u badan oo asxaaba oo meel kasta jooga oo ehela oo qaybaha kala duwan ee bulshada iyo siyaabaha kala duwan ee muhaayay ay dadku ay xidhiidhka u leeyihiinba yaani dadku waxa weeye way badnaayeen nooc kasta waxa weeye way lahaayeen koox gaara ma jirto cid gaara ma jirto laakiin aad iyo aad buu badan yihiin sidaa awgeed way u adag tahay inaan mid anigu ma dhaliyo oo yaani ma soo koobi karayo hadii ma la tiriyo sababtoo ah dad badan aan ogeyn ayaan ka tagaya oo inta aan ogahay haduu doonaan ba iyagu laftood kaba badiyeba jazakumullah khayr ayaan leeyahay ilaahay khayr idinku abaal mariyo ramadaan maanta waa 15,483 hijriya bisha lixaadina waa 10 waa 2017 waxaan ku suganahay magaalada burco imikana waxa weeye xilli u dhexeeya maqrib iyo casar ayaan joognaa waxaa loo diyaar garoobayaa magaaladeedan waxaa looga diyaar garoobayaa inta la waqtiya waxaa looga diyaar garoobayaa afradii ayaa looga diyaar garoobayaa oo afradiiba ayaa lagu jiraa oo yaani farxaddii afrada ayaa muxuu ahaayay ayaa loo diyaar garoobayaa insha allah ilaahay farxadda jannadana ay nagu kulmiyo farxadda inuu muxuu ahaayay inaga raali noqdo aan ugu kulmiyo aad baan ugu mahadcelinayaa inkastoo xora oo maskaxda ka xora oo dacallada caalamka jooga yaani muxuu ahaayay yaani qof kastoo muxuu ahaay xoran aad baan uga mahadcelinayaa oo aragtidiisa muxuu ahaay u madax bannaan ayaan muxuu ahaay u mahadcelinayaa fariintaydu mar kastaba anigoo ah abdimalik musaalda fariintaydu waxa weeye kalgacayl iyo wanaag iyo isjacayl iyo in ay Soomaali ay dhulkooda ilaashato oo aan iyagu is arag is eegin waxay doonaan ha kala ahaadaan midabkay doonaan ha kala yeeshaan beelahay doonaan ha kala yeeshaan deegaanada dalalka waxay doonaan noqdaan laakiin iyagu ma aha iswacaad ugu fariinteedu waa taa iyagu waxa weeye waa walaalo isgacan qabanaya iskaashanaya hore u soconaya cadowgooda ayaa barhkoodba barhka kale farta isugu fiiqay waxaan leenahay farta kala fiiqa idinku cadow isma tihidiin cadowgiinnu waa cad yahay wuu muuqdaa idinku waxaad tihiin walaalo taas ayaan muxuu ahay idiin sheegaynaa waxa weeye haddaynu nahay Soomaali meel kastoo aynu joognaba fariintaasi waxa weeye waa mabaadi asaasi oo ay tahay inaynu aamino oo ay tahay inaynu ku salayno nolosheenna oo ay tahay inaanay muxuu ahay marnaba aanay isbedelin marnaba aanay isbedelin aynu muxuu ahaayay aynu wanaageena ka shaqeyno aynu iscaylkeena ka shaqeyno aynu muxuu ahaayay in badan ayaynu muxuu ahaayay caalamka ka dambeyna dhinac maadi ahaan ka dambeynaaya aynu muxuu ahaayay aynu gaadhno caalamka aynu dhaafno caalamka waxa aynu kaga dambeynaana intaynu barhkeena barhka kale aynu eegayno aynu isu muuqano inta aynu isu muuqano oo inagu aynu leenahay waa kan cadowgaygu oo laakiin cadowgana uu kan aanu ahayn uu yahay kaa ka fog uu yahay itaas waa inta aynu dib u dhacayno waa inta ay muhay la boobiyo muhay dhulka waa inta muhay inaga nasu keen jeedinayo si inaga oo dhan dhulka aynu leenahay muhay loogu fakaro sidii khayraadka looga qaadan lahaa inagoo joogna sidii looga faa'iideysan loogu danaysan lahaa inagoo joogna iyo sidii loola wareegi lahaa inagoo joogna taasina waxa weeye waxay ku xidhan tahay sida aynu isu hoos dhigno sida aynu isu dhuligno sida aynu isu inagu isu bahdilo iyo sida ay himmadeena waxaynu aaminsanahay inuu ahaa sida ay u hooseyso insha allah waxaa jiri doonaa muxuu ahaay dabcan muddadan xidhnaana waxa weeye waxyaaba badan oo muxuu ahaay ayaan soo arkay oo ay tahay inaan muxuu ahaay aan idla wadaago oo runtii yaani kala duwan waxyaaba kala duwan ayaan muxuu ahaay runtii aan hayaa oo marba aan doonayo xidhmo aan muxuu ahaay dadka aan ula wadaago aanan muuqdaan sii wadadayn waxyaabaha runtii aan doonayo inaan idla wadaago aan xasuusto
waxaan ku soo arkay jeelkii aan ku jiray ee Hargeysa aan maalintii lagu soo xiray waxaan aad joogay waxaan filayaa dhowr iyo labaatan maxbuus aan runtii yaani lahaa dhowr iyo labaatan maxbuus ayay ahaayeen dhowr iyo labaatan ka maxbuus waxay u dhasheen gobolka ama galmudug ayay u dhasheen Soomaaliya ayay u dhasheen dhalashadoodu deegaankaas ayay muxuu ahay ka soo jeedaan intooda badan yacni boqolkiiba sagaashan dhalinyarada halkaa ku jirta waxa weeye in ka badan waa labaatan maxbuus ayay ahaayeen waxay ku kala xukuman yihiin xabsiga Hargeysa xabsiyo u dhexeeya 24 ilaa 18 sano ma garanayo wixii ka hooseeya muddadaas laakiin intaan garanayo 18 labaatan 22 24 ayay ahaayeen muddaday ku xidhan yihiin dhalinyaradaasi marka waxa weeye codsiyay codsanayeen waxay doonayeen maxaabiistaasi yaani sidii loogu wareejin lahaa xabsiyada maxa Soomaaliya loogu wareejin lahaa halkaasoo ay goboladoodii iyo deegaankoodii iyo eheladii qaraabadiisa u soo booqdaan oo ay ugu yimaadaan ay ugu fudaato yaani mataalibtaasay dalbanayeen runtii waxyaabahaas ayay doonayeen dhalinyaradaasi waxa weeye dhalinyaro loo soo xiray burcad badeednimo lagu soo xiray oo jasiiradda Seychelles ku xidhnaa halkaa lagu soo xukumay kadibna muxuu ahaayey halkan la keenay xabsiyo kala duwan baa la keenay markii lasoo qaadayey qaar waxaa lasoo qaaday intii ka horreysay 2010 qaarna wixii ka dambeeyey 2010 qaar 12 qaar 12 adugu sanadahaas ayaa muxuu ahaa lasoo qaaday muddooyinkaas ayaa lasoo qaaday Seychelles baa muxuu ahaa laga soo qaaday dhalinyaradaasi waxa weeye aada waxay u doonayaan inay muxuu ahaa la geeyo meel ay ka ag dhow yihiin eheladooda qaar baa muddo dheer qaar baa inta ay ku jireen muddada ay ku jireen tan iyo markii lasoo xukumay qaar baa lasoo xukumay 2009-2008 lasoo xukumay ilaa iminka ku jira qaar baan 10 sano aan arkayay 8 sano aan arkayay muddo dheer qaar baa ku jiray qaar baan intaan ehelkooda arag waxay u baahnaayeen in halkaa loo wareejiyo waa qodob qodobka labaad ay doonayeen waxa weeye ay arkeen ama ay ka cabanayeen waxa weeye maxkamadii kusoo xukuntay jasiiradda Seychelles waa Afrikadaasi waxa weeye xukunkii koowaad siday ii sheegeen ambiil may ka qaadan ama sida ay sheegeen ambiil may helin marka waxay u baahan yihiin inay rafcaan qaataan oo yacni rafcaannimaduna waxa weeye waa xuquuq u leeyahay maxbuuska la xukuma inuu xukunka lagu rido inuu rafcaan ka qaadan karo marka rafcaan ayay waayeen waxaa kaloo ay sheegayaan muddadii xabsiga halkaas waxay sheegayaan in loo ahayd muddada xabsigu 8 bilood sanadkii markii ay halkan yimaadeenna waa sida ay ii sheegeen ay 9 bilood yacni xabsigii muxuu ahaa looga dhigay oo ay doonayaan in muddadii haddii la xukumay xataa muddadii ay helaan ambiil ay helaan xuquuqdii maxbuusku lahaa caadiga ahaa marka dadkaasi codkoodu dabcan waxaa laga yaabaa inaydan maqal laakiin waxa weeye damiirku wuxuu waajibinayaa inaan idiin soo sheego aan idiin sheego waxay cabanayaan iyo waxay tabayaan waajib ayay saaran dad badan baa muxuu ahaa codkayga dhageysan karaa ma odhanayo yacni maadaama anigu xabsiga ka soo baxay ma odhanayo haddii aan ka soo baxay aniga waxba igama gelin ma odhanayo laakiin waxaan leeyahay yacni waxa weeye waan dareemayaa yacni maadaama anigu xabsi galay waxa ay dareemayaan ayaan muxuu ahaa aan dareemayaa marka sidaa ugeed waxaan doonayaa inaan arrintan muxuu ahaa idinla socodsiiyo aad ogaataan muxuu ahaa dhalinyaradaas waxyaabaha inay halkaas muxuu ahaa ay doonayaan mataalibta waxyaabaha ay doonayaan ay dalbanayaan waa saas yacni waa xuquuq asaasiyo ay tahay in la eego oo la tixgeliyo ay tahay xorriyadda qofkuna qofka xorriyadiisuna waxa weeye hibo la siiyey maaha hibo qof siiyey maaha hibo ay siisay madaxi maaha hibo ay shacab siiyey maaha qof kastaaba kuwa ha noqdaan ama qeyrkooda ha noqdaan waa xaq asaasiya oo muxuu ahaa ilaahay siiyey marka waxa weeye inuu qofku xor noqdo yacni waxa weeye cidna looga daba fadhiisan maayo yacni cidna laga baray maayo inuu qofku muxuu ahaa inuu si nabada ku noolaado yacni cidi ku mannaysan mayso oo odhan mayso annaka yacni kugu mannaysanayna inaad muxuu ahaa aada xor ahaatid marka waxa weeye
يعني حقوق بيليهن فنتي ما دام يحليهن إن حقوق ده هاس بلا يقدر نير داس وحكي سوي شيء دان سان شيء أدي أنا ما هي خلدين قبلك يعني ما هي مدوك أي ما هي كسوي شيء دان دي جامد ما هي مدوك أي كسوي شيء دان هالكاس أيان ما هي أن فيلا يعني وها قبلك أي كسوي شيء دان ده نير داسي أدي أنا خلده معلومات كان خلده ماشي كسوي شيء دان ديب أيان ما هي كسوي شيء جيا يعني دي صحيح لكن ما دون يهرنتي إن قبيل عرب كروفتون لكن ديجان مركب نقف شيء إنه يصير لوجر توقف لوش لوجر توقف كاسي هل بوك بس وجهه قبل كي قبل بن شيء إنه مجال شيء إنه طول شيء إنه قبيل كيسة وحوي وحيانا قفل إنه معاي إنت شيء اللي رداس إنت هسيان معاي أيام كده فيا بارك الله فيكم أما هذا دولة ديجان كقل مدوك عدد يقول ديان كقل مدوك أيه كسوت شيء دام بقى أيه كسوت شيء دام ها أنت هسا يوم كده في إمبارد اللي يرد عن كسو أركي قل كوه عن كل شيء صاحب كي شوران لقنا نسي شوران عبد تحليل أيه لا يلاه هذا عبد شكور تحليل بوها مجيسها أجوران عن كلو كل شيء جيس مجيس نانيستم بان ما لم يهودن بيب أم هاي أيام ذاتكم عايز أبنا لكن هل كوه حوي وحال سوية رانا نيسو جيس يو أتشوران يو أتوم يكون اللي لادو يساقون أقول كلكو تشري وحاكولو موهاي داهر رب بدن بان موهاي ماشا موهاي أنكولا كولاني كواسي بحوي يو وكواس أنوصو النقضو موضوعية كلاي أو رنتي آن لماني إنو حوي سان لدين شاقا حد محرمو أيان دوني موهاي دين كشاقو آن دين كلا آن دين كلا وداقو وحيابان رنتي aan qoray ayaa jira aan ku dulalifay habsiga ereyo suugaan aan ku sameeyay oo aan doonayo aan waxay aan dilo wadaago insha Allah biidin Ilaahi Kariim ka iyagana ma garanayo in imi kay dilo wadaagayo laakiin insha Allah bal haday imi kay suragashana wan dilo wadaagi doona hadii ay aanay suragelin waxay markale ayaan waxay aan idin sheegi doona fursad bay ahayd inaad halka qofku marku xaalahan ka faa'iido wax ka mid ah inuu qofku marku xirin yahay chaanis wuxuu helayaa inuu wax qoro marka fursad baan ka helay inaan wax ku qoro meesha aan ka faa'iideysto waqtigayga oo aan naftayda isu faaruqo aan mar labaad fikiro si aan u hayo dhaqaaq labaad u sameyn lahaa ma hayo nolosha dhaqaaq labaad nolosha ay u sameyn lahaa azimadii waxay ku kordhinaysaa inaad ma hayo noloshaada aad si hagaajisid oo aad saxdid oo aad qoro marisid oo aad wixii aad beegsanaysay aad ku sii socotid ayo ayaad markasta maxay fursad aad ku helaysaa een runtii waxa weeye een dad niyad jabin ka qaada xabsiyada way jiraan runtii niyad jabin waxa niyad jabina iyo maxay ahbaata igu muridin waayay waxa igu riday yani azimad bay igu riday quwad bay igu riday een inaan maxay hore u socdo ayuu igu riday waxaan mahadcelinayaa runtii oo yani waxa kamid ah maxay een aan dadka aan u mahadcelinayo oo runtii nadi baan u dhiganayaa insha Allah haweeye cid baan doonayaa umad celiyo laakiin waxaan weeyahay hadan iyaga dadka bilaabo waxay noqonaysaa in aan taho dadkii oo dhan laakiin insha Allah bal qaabkaasna mahadcelinta iyo xusidaasna in dadka la xuso aan dalban in la xusono iyadana waxa weeye wiska fiican tahay barakallahu fiikum walaaladayda qaaliga yani بني آدم بان هاي أنا جو ما دام بني آدم هينا وحوي يعني ملي هي نور شيء دوردن واسح بقولك يا بقول مورن كرو يعني مر نبى أنا جو ما من سنين كمان الصيحة ده سيدا نص دوردن هنا يتهاي نور شيء ده صح بقولك يا بقول ما من سنين كمان الصيحة ده وحنا من سنة هاي هنا بني آدم بان هينا وحي جاخد دمي كران أو أي مو هاي سي أنا وحواركي كرو لكن أركت ده سي أي تهاي مد أنا نبى هين أو لكن أي أركتي كله شرتو سببته بني آدم بانه آخر كي مركا وين الآمن تاع إن بني آدم تاعي لكن وحوي أبها رنتي أن كوقان على سنة وحوي إن وحن آمن سنة هاي أن كوفانو وحن آمن سنة هاي يعني أن كل دير هذو وحن آمن سنة هاي أن عدنا أنا وجهي بدي سن وحن آمن سنة هاي أن كوس عضو وحوي وحن آمن سنة هاي أركتي ده أن آمن سنة هاي إن كوس عضو تاس أيا آمن سنة aragtida ana amsanahay inuu ku socdo taas ayaan amsanahay oo yaani raali gelinta bani aadamka runtii
in badan kama shaqeeyo waxa weeye hadii la isku dayo in ibn aadam la raali galiyo oo adigoo taadi ay kula saxsan tahay aad taadi aad ku tilmaamtid khalad oo tusaale ahaan aad qarisid maadaama aad qarisid khalad baad ku tilmaamtay oo aad si ay qofku kaaga raali noqdo bin aadamka iyo bii'ada kuga hareereysani ay raali kaaga noqoto runtii waxa weeye waa khata taasi waa khalad lafteed waxa weeye waxaad aaminsan tahay cidna uga haybadaysan waxaad u aragtid inay sax tahay cidna uga haybadaysan bani aadamka waxa weeye in la raali geliya waa dhugtan aan la gaadhin waa meel aan la gaadhin waa meel la beegsanayo aan la gaadhin in bani aadamka la raali geliyo haddaad isku daydid inaad bani aadamka mar ula raali gelisid suurageli mayso sababtoo dadkii waa midabo waa kala duwan yihiin waa sida shanta farood ay u kala duwan yihiin bani aadamku ayay u kala duwan yihiin waa min asacab jiddan inaad raali gelisa marka waa inaad ku socotaa tii aad aaminsan tahay taa doonaysid taasi waa taa dalka ilaalin buu inooga baahan yahay waxa weeye dalku maaha in maalmaha munaasabadaha la xuso in calamaan lala soo baxo maaha qura dalku waxa weeye munaasabadaha qura maaha dalku waxa weeye qof kastaaba meesha uu joogo waa inuu ku ilaaliyaa haddii aad wariye tahay waa inaad warbaahin ahaan ku ilaalisaa haddii aad aqoonyahan cilmi ka mida culuumta aad aqoon u leedahay waa inaad aqoontaada ku ilaalisaa xaggii siyaasadda haddii aad joogtid waa inaad siyaasadaada ku ilaalisaa xaggii haddaad tahay xisbiyada mucaaradka waa inaad mucaaradnimadaada dalka ku ilaalisaa waxa weeye dalkii waxa weeye ilaalin buu inooga baahan yahay runtii waxyaabaha loo fahmay in waddanka lagu ilaalinayo in waddanka lagu ilaalinayo ayaa muhay khalad noqday oo dad baa waxa weeye si khaldan loogu sheegay waddaninimadu waa maxay waddaninimo waa maxay waddaninimo maaha in aad cid caydid har iyo habeen waddaninimo maaha inaad maalin qura la soo baxdid calankaaga oo aad ku xustid oo aad calanka yacni huwatid ama ku labisatid maalintaa qura maaha waxaad u dhigmaysaa sidaa haddaad tahay qof sannadkii oo dhan ah taari ku salaa mid salaada ka taga mar allaaliyo markay ay ramadaan timaado yidhaahda waxa weeye salaadan tukanaya markay ramadaan baxdana salaada ka taga markaa haddii aad wadaniyow aad tahay maalin qura aad xusid waddanka oo weliba aad dadka un iska raali gelisid oo aad sidaa dadku waxaasay jecel yihiine waxaa un dheh waddaninimo maaha marka waddaniyadu waxa weeye waa sidaan idin sheegay waxa weeye waa joogto waa mar kasta waxa weeye waa inaad diidaa dalka oo la dhacayo waa inaad diidaa dalka oo la boobayo waa inaad farta ku fiiqdaa waa inaad maya tidhaahdaa ha ka dooran dalkaaga xisbigaaga ha ka dooran dalkaaga ka aada isku qabiiltihiin iyo kuwa aada isku qabiiltihiin ha ka dooran dalkaaga cid gaarah nin jeclaysi eexaysi gobolaysi ha ka dooran dalkaaga waxa weeye waa inaad dalkaaga aanaad uga doorane waa inaad noqotaa sidii cumar ibn alkhadaab kaana yaduuru maca alxaq aynamaa kaan cumar wuxuu la wareegi jiray xaqa marba meesha uu xaqu taagan yahay xaqu halkan u joogaa halkan u taagay xaqa halkan u joogaa cumar halkan u joogaa bimacnaa laakiin adigu haddii aad tidhahda anagu halkanaanu taagannahay reer hebel markaas anagu arrinkaasaas baan u taagannahay oo reerkayaga ayaan muxuu ahay taageerayaa iyo xisbigayga ayaan taageeraya ha noqon insur akhuuka daaliman aw madluuman bimafhuumi aljaahiliya ha noqon inaad u gargaartid walaalkaaga daalimka ama madluumka sidii jaahiliyaddu u fasirtay laakiin sidii islaamku u yimi ee u fakaray noqo oo waxa weeye dadkaaga iyo xisbigaaga iyo qabiilkaaga iyo deegaankaaga waxaad la jiri kartaa markii ay xaqa ku taagan yihiin markaan xaqa ku taagnayna waa inaad tidhaahdaa maya waxaa idinla hadlayaa cabdimaalik sheekh muse cabdoon waxaana adiga daawanaysaan facebookgayga bogga ayaa adiga daawanaysaan waanan xagga kale na waxa weeye waan ku sheer gareeyey halkaasna waxa weeye waad igala socon doontaan insha allah kaa kale ee shaqhsigaana waan ka soo geli doonaa ka facebook kan bogga ka sameeyey ee asalkaana mar baan ka soo geli doonaa insha allah biidhni illahi alkariim waxa weeye waxa aan ugu talagalay inaan muuqaalkan aan la wadaago dadkii garabkayga ahaa dadkii muhaye ii damqaday oo runtii aan la soo koobi karin
waxyaabahan doonaya runtii inaan idin la wadaago dadka dareenkooda heerka ay ka gaadhay waxa weeye waa dad yani waxyaabaha sheekooyinka isoo jiitay way badnaayeen waxaa ka mid ahaa hooyo la isoo sheegay anoo xabsiga ku jira oo aan ubad lahayn baa laygu yidhi hooyo aan ubad lahayn ayaa waxa weeye meel baa laygu yidhi bay joogtay munaasabad aan filayo inay ahay tartan qur-aan iyo madrasad qur-aan ayay joogtay marka ubad may lahayn waxay tidhi intay istaagtay anigu ubad ma lihi bay tidhi lacag baa la ururinayay bay tidhi lacagna waxaa la ururinayay sadaqa ahaan baa la ururinayay waxay tidhi kunka dollar lacag bay bixiseen ku dollar umalaynaya maraykan bay joogtaa ma filaya kunka dollar inankayga qura iigu duceeya bay ku tidhi cabdimaalik muuse oldoon ubad ma lihi inankaa quraan leeyahay sadaqadaasi la baxaysay say duceeygu hesho si laygu duceeyay kun dollar bixisay hooyada ma ilaawi karo haddaad xiriirkeeda haysaan hooyada ila soo xiriira hooyada hooyaan ka dhiganaya yani muxuu ahaaye waxa weeye ma garanayo muuqaalkeeda waa la hayaa baan filaya waan daawan doona wa xiriir baan la sameynaya insha allah hooyadaana ila soo xiriirsiiya waxaa kaloo ka mid ahaa dadkii yani aadka ii soo jiitay oo aan doonaya idinkuna qisaskii dhacay aad ila wadaagtaan hooyo hooyooyinka ka mid a dalka yurub dalalka yurub bay joogtahay intii aan xidhnaa inaan ilaahay ku arsaaqay oo uu siiyey ubad ay dhashay inaan wiil ay dhashay ayaa waxay u bixisay cabdimaalik yani runtii farxad bay tahay waxaan leeyahay hooyadaas iyo aabihii dhalay waxaan leeyahay ilaahay khayr haydi ku abaalmariyo marka wiilkaas waxaa la yidhaha cabdimaalik ayaa la yidhaahdaa waxaan filayaa inay joogto jarmal ma garanayo ma hubo laakiin xiriirkii marbay aan xiriir ka helay laakiin imika xiriirkii baa iga lumay sababtoo dad badan badan baa muxuu ahaaye mar qura ay soo gelaya marka waxa weeye dadkaasina waxa weyaan doonaya xiriirkoodaan doonayaa inaan muxuu ahaa si gaara u xiriiriyo ayaan doonaya inkastoo aad ii xiriirisan tihiin kulligiin dad ilmeeyey markii la xidhay markii laysoo daayeena farxad la ilmeeyey maqlay arkay hortaydana ku arkay anigu dad horteyda markii ay arkeen ilmeeyey yani waxaan leeyahay jazaakum allahu khayr ayaan leeyahay baaraka allahu fikum aad baan ugu farxay marka waan isgaranaynaa dadkaas qaarna isgaran mayno waxa weeye aad aad iga damqateen yani waxa weeye qiimaad ku leedihiin runtii waxa weeye aad iyo aad baad ugu mahadsan tihiin aad iyo aad baad ugu mahadsan tihiin gabayo sugaan baa lasoo diyaariyey yani profilka sawirada shaqhsigaabaa waxaa laga dhigtay cabdimaalik baa laga dhigtay qoraallaa la qoray muxuu ahaaye waxa weeye hashtaagyaa la qoray meel kasta muxuu ahaaye waxa weeye qof kastaaba intuu awoodi karaya ayuu muxuu ahaaye ku muujiyay garab istaaga yani waxa weeye shakhsiyaad aan xusi doono gadaal ka xusi doono oo aad laga yaabo idinkubaad ka filayseen inay igarab istaagaan way igarab istaageen dhab ahaantii dad aad ka filayseen idinkuba oo aad odhanayseen hebel muxuu cabdimaalik u garab istaagi waayey runtii waxa weeye way garab istaageen yani maaha khasab inuu qofku baraha bulshada inuu warbaahinta u sheego wax kastaba yacni dad baa jiray hoos ii taageeray oo garabkayga ahaa oo ka shaqaynaya sidii aan xorriyad u heli lahaa oo aydaan ogeyn oo ilaahay iyo aniguba aanu ognahay iyo in yaro koobanoo dadka dadkaas waxa weeye mar baynu qarxin doonaayoo aynu qarxin doonaa hadal ahaan oo sheegi doonaa marka insha allah waxa weeye dadka waxa weeye way sheegi doonaa biidnillahi biidnillahi alkariim munaasabada kale ayaynu sheegi doonaa ma soo koobi karo baaraka allahu fiikum waxyaabo badanoo aan doonaya in idhaahdo xalqado iyo qaybo ayaan muxuu ahaaye doonaya inaan idinka idhaahdo waxyaabihii runtii ii suuragalay inaan xabsiga gudihiisa sugaantii aan ku sameeyo dhowr sugaanaa jirto aan idinla wadaagi doone waxaa ka mid a ereyo aan sameeyey markii la xidhay kadib oo aan dareenkayga ku sheegayey oo aan ku muujinayey inaan dalkayga jecelahay oo ay tahay inaana cid iiga xigsan oo aan laygu odhan dalka waad ka soo horjeedaa waxa weeye waan jecelahay dalkayga cidina igama xigsanayso mararka qaarkood waxaa dhacaysa in lagu yidhaahdo adigu waxa weeye qaran dumis baa tahay oo dalkaad ka soo horjeedaa markaa kaa ku odhanaya uu kaa xigsanaya adigina wuu ku fogeynaya marka dalka inaan layga xigsan ereyadaasi waxa weeye way soo gaadheen baan umalaynayaa saaxiibkayni macaan cabdiraxmaan ayaa ku luqeeyey oo qaaday ereyo aan sameeyey oo aad maqasheen xamaraadideedii xornimada u hadalkii xabsi baan ku galayoo xaalkeenu waaka bandar xeebaheedii xasuustii ku laabnayd tegitaan xagaageed ya ku sheegay xaaraan maxaa laygu xidhayaa xag jir layga dhigayaa
ee lay xanibaya oo lay xaganaya dadku xoola maahe xiraad ku oodeen xaq waxaan u leeyahay xaq kastaba uu ku ciitimo wadankayga xoog baan xeelad u jecelahay layga ma xigsanayee xinjir baan u qabaya waa sugaantii ii suura gashay inaan dareenkayga aan ku cabbiro oo aan gudaha markii aan xidhnaa aan ku sameeyo oo u saaxiibkayna si aan ula xidhiidhayba aan ula xidhiidhe uu muxuu hayay uu ku codeeyo yacni codkiisa macaan nimcaan cabdiraxmaan aad buu mahadsan yahay sugaan kale oo aan waxaan doonaya inaan xidhma xidhma idinku dhiiba kuwa kale waan hayaa oo aan idinla wadaagi doono insha allah arrimo badan ayaan idinla wadaagi doonaa biidni illahi alkariim insha allah biidni illahi alkariim waxa weeye si wada jira waxaan doonaynaa oo kale waxaan doonayaa inaan intii kale dadkii kale inti waxaan la hadlayay goorahan intii itaageersanayd baan garabkayga ahayd baan la hadlayay laakiin intii kale ee iga soo horjeeday ee lahayd ha la xidho 10 sano ha la xidho 20 ha la xidho ha la dilo yacni intaana waxa weeye waxaan leenahay waxa weeye saamaxnaakum waanu idin saamaxnay cafa allahu cankum yacni waxa weeye ilaahay waxa weeye dembigiina ha dhaafo anigu xaggayga waan idin saamaxay wax kastoo aad iga qorteen shamaato kastoo aad samayseen weersi kastoo aad samayseen idinku aan waxba ka ogeyn arrimo badan xaggayga saamax baad ka tihiin xaggayga saamax baad ka tihiin saaxiibkay Faisal Cali Waraabe oo yidhi xataa waan toogan lahaa inkastoo ay kiis maxkamadeed ku noqon lahayd waxa weeye cafis iyo saamax baad iga tahay waan awoodi karayaa inaan ku dacweeyo xukunka noocaas oo kalaha wuxuu noqonayaa qofka 10 sano iyo dacwad ma doonaya inaan ruxo Faisal Cali Waraabe oo odayga weyn oo waalida laakiin waxa weeye yacni ereygaas uu ka soo baxay un laakiin waxaan aaminsanahay haddaan si dhaba ula kulmo inaanu ereygaas oo kale aanu ka soo baxnayn Faisal Allah waxa weeye xaggayga waa ka saamax wax xumaanana uma hayo wax xumaama uma qabo waxa weeye waa ramadaan kariim ilaahay waxaan ka baranaya inuu na saamaxo idinka kulligiin wax kasto muxuu ahaa cid kasta oo iga soo horjeesatay xaggayga waxa weeye cafis iyo masaamax baad ka tihiin yacni aragtidiinana waan idinku ixtiraamaya aragtidiinana iga dhanka ah aad igu dhaliilaysaan yacni waxa weye waan idinku ixtiraamaya idinkuna igu ixtiraama aragtidayda waxa weye aynu isweydaarsanno alra'yi walra'yi alaakhir aragtida iyo aragtida kale aal wala dhegaystaa cay looma baahna in lays caayo looma baahna in lays colaadiyo looma baahna in hub laysu qaato looma baahna waxa weeye caalamku wuxuu maraya in la doodo la wada hadlo ayuu maraya kulligeen waxaan doonayaa kulli meel kastoo aad joogtaan soomaaliya meeshaad doontaan joogo yani dadkii magaca soomaaliga ee iminka ay fahmayo afka soomaaliga ku hadlaya soomaalida waxa weeye waxaan idinku yeedhayaa yacni inaad siraataan waxaan doonayaa inaan anigu noqdo kii yacni isuku geenaya wala idin walaalaynayay ee idin odhanaya walaalaa tihiin oo anigoo aanan meel kaleba ka keenay waxa weeye allah baa idin walaaleeyey anigu idin maan walaalayn anigu tii ilaahay amray ee inoo sheegay inama almu'minuuna ikhwa mu'miniintu waa walaalo taasaan idinku muxuu ahaa yeedhay qofka taa ka soo horjeesta wuxuu ka soo horjeesanayaa aayaadka cad ee odhanaya maaha walaalo dad kale oo cadowgeen ah yaynan ku sheegin walaalo kuwa kaloo inoo cadowa yaynan ku sheegin walaalo inagu yaynan kala xishoon yaynan kala xishoon ereyga soomaalina yaan laga xishoon yaan laga xishoon waxa weye soomaali ayaynu nahay deegaanka iyo magacyada dalalku waxa weeye wax magaca kaluu noqon karaa ee laakiin qofku waa soomaali waxaan dadka saasa caalamkana nool ka yaqaana soomaali baa lagu odhanaya meesha doontid ka soo jeed jabuuti ka soo jeed meesha doontid ka soo jeed waxa weeye waxa lagu odhanaya soomaali sawaan kunta haddaad jabuuti ka soo jeedid argeysa ka jeedid muqdisho ka soo jeedid jigjiga ka soo jeedid gaarisa ka soo jeedid qurbaha joogtid oo aad soomaali tahay soomaali ayuu baa tahay markaa ilaahay karaamadii soomaalida ha soo celiyo aan ka faa'iidaysto fursado badan dadkeenna ku dhibaataysan xabsiyada ha noqdaan kuwa ku dhibaataysan shiisidis kuwa maxay jooga xabsiyada caalamka oo dhan meeshay doonaan joogaan kuwa jooga Liibiya dadkeenna tahriibay ee way tahriibeen oo waa la haystaayeen dadkaas aynu maxay la shaqeyno barakallahu fiikum dadkaas aynu xoreyno kasoo xoreyno cidda haysata waynu yani waa arrin runtii ina damqaya markaynu aragno yani iyadoo la garaacayo oo ay damqanayaan runtii waxa weeye arrinkaas weyna horinaya waxa weeye weynaga ilmaysiinaya gudaha ayaynu ka ilmaynaynaa isha ayaynu ka ilmaynaynaa marka waxa weeye aynu dadkaana u kacno barkeenba barka kale aynu garab istaano bisha ramadaan aynu gacmaha isqabsanno aynu gacmaha isqabsanno walaal aan ku booqdayna aan soo xasuustay jeelka buro oo mag loo haysto 18 sannadoodna yacni muxuu ahay ninkaana aynu ka saarno
إن شاء الله بإذن الله الكريم وحصوله واتحل لي أنا أفر العين يحل لي على أفر العين خارب ذنوب معي أنا شو وقتي ناي وحل لي أنا مقالة برعو الله وقتي يا وإذا كبير سعادة أفريقيا ذا بري وإنك مغلش إن سعادة أفريقيا ذا بري وشنتي يسديها دي أفرت بركة أفريقيا ذا بري أنت يلتش وقتها وحوي شو وقتي بين أفرادي بين وصول واتي يعني حوي وحن أخرين دعادي أهيد اللهم لك صمت وعلى رزقك أفطرت فتقبل مني إنك أنت السميع العليم ذهب الظمأ وابتلت العروق وثبت الأجر إن شاء الله بإذن الله الكريم ثبت الأجر إن شاء الله ولا ليال أين معي كسون بارك الله فيكم أين كسون معي أين كافرنا وأنا قال كان نذكيجية أنا مربع أصحابته كشرت أنا إيجية كانوا حيجا موضعين كوان دلها ذي كوني صدوب بقول وقف ويداوني يعني هو عادبا نتكلم عن اللي مدام ما تمعدين عاو إن شاء الله وحن رتيني يا عاد وقول رتيني طبعا كإلا كوبيت ما كده حدودا طبعا كهبين نميل كوبيت ما كده حدس العاودا حلي جا مجال ذا برعو حلي جا أفريقيا ذا باري هنا ما هي سواء هذا توس سواء تضد بدن أيه يعني جم غن وأنا أنا يوسف رجلين أيه دوني يبل هنا أنا يجا جن ما هي أي هنا أركان وأين لو ذا جان وأي فرحدي هنا لو ذا جان مركا وحوي رمضان بين كشرنا فرين شعيل يعني ما يعني بحنو يعني ديرنو وبحيو وبحبان الدسينة يا وبح قاتة يعني ما هي مذبذة كلا دون له قاتة يعني وبح كالجعيل قاتة وبح أسانة قاتة وبح رودي قاتة وبح دانة قاتة وبح كستو ونعكسل ما هي قاتة يقعد قدوم بارك الله فيكم بارك الله فيكم وحن يذكر دردام يدعى داس انت بركة أفرادك ورنينة الأذان اللهم لك الصمت وعلى رزقك أفطرت فتقبل مني إنك أنت السميع العليم إيو ذهب الظمأ وابتلت العروق وثبت الأجر إن شاء الله بإذن الله الكريم انت أسعيان معي كسو قبل قبيني يا وانا دنان سنتهين وحا مغالك نيقى قادي صاحبك عبد القادر عثمان دوبت سنين تنكو كل مدونه ساعة داس وحن الدلان هاي لبضى يدوبا ولا ليال السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.